kulan waxaan daawaday meel walba oo joogto mar kale waxaad ku soo dhawaataan tusmada filmada hadana kul waxaad inoo soo gudbinaa abdeedkii ugu dambeeyay ee soo kordhay kuwaas oo aan isdhihi karna xiiso wey leeyihiin oo mar kale daawadayaashiina barta tusmada ku taxan waad la wadaagi kartiin haddaad ka heshaan warbixinadaanna noo sheergareeyo asxaabtiin la wadaaga oo aad ku mahadsantiin allaba sid muuqaaladeena aad u daawataan xidiga akshay kumaare wuxuu ka carooday warar qaar ee ka qoreen warbaahinta isagoo sidoo kale warkaasi ku tilmaamay war aan sal iyo baartoon aan lahaynba akshay kumaar ayaa waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah xidigada bollywoodka kuwaasuu mushaarka ugu sare ku qaata filmada uu ka soo muuqdaba waxay sidoo kale xidigada kala soo muuqdaan filmada alaaba ee ku madaysan xidigan in sanadkii uu awoodo inuu la imaado 4-5 filin taas oo sidoo kale ah in xidigan uu alaaba uu filmadiisana ee box officeka ay wacdaraya ka dhigaanba sidoo kalena waxay taageerayaashiisa alaaba ay la yaabaan lacagahaasi farada badan xidigan oo faraq uu ku dhigay sanadkiiba dhowaan ayay warbaahintu waxay qortay in xidigan ee qilaadi kumar in uu haysto diyaarad khaas ah kaas oo sidoo kale lacag dhabala ay ku kacaysaba warar ay qortay warbaahinta bollywood life ayaa waxay qoraysaa in akshay kumar in uu leeyahay diyaarad u gaar ah ee loo yaqaan private jet kaas oo ku fadhiisa lacag gaaraysa 260 crore xidiga ayaa arrintaasi ka falceliyay isagoo twitterkiisa kusoo qoray sidoo kale arrintaasi ka hadlay wuxuuna uu soo sheergareeyey ama screenshot uu kusoo qaaday warkaas ee warbaahinta ay qortay wuxuuna kusoo qoray been waa been loo xiray ayuu sheegay maro sidoo kale warkaasni uu maqli jirabay caruurnimadiisa xidiga akshay kumar ayaa intaas wuxuu sii raaciyey in mararka qaar dadka ay yihiin kuwa si cad aan weli korinba sidoo kale waxa uu sheegay inuusan ahayn mid arrimahaasi asiga dhib u keeni karta ama ka qaadi karta waxyaabaha haatan hayso arrintaas ayaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay war sal iyo baartoonaan lahayn sidoo kalena ay tahay been asiga laga sheegaba waxaan arrintan ku magacaabi karaa ayuu sheegay arrin la xiriirta in been sidoo kalena cirkaasi la marsiiyeyba waxay sidoo kale taageerayaashii qaar ee twitterka iyagana sidoo kale commenti ay kaga baxsadeen qaarkood ayaa arrintaasi ka falceliyeenba waxayna soo qoreen waan ku faraxsanahay sheegina aan aragnay dhibaatooyinka ee gardarada mararka qaar lagu geysto muddo dheer kadiba halka qaar kalena ay soo qoreen in ay aad ugu faraxsan yihiin markaan sidoo kalena ay guul uu rajeynaya filmka soo socda ee Ramsey 2 markaan usoo laabano xagga shaqadiisa xidigani ayaa 50 jirkani waxaa filmkiisa usoo socda la daawan doona oo yahay filmka Ramsey 2 kaas oo ahaa filmkiisa 5aad ee loo daawan doono xidiga waxaana xidigani la wada filmka Jacqueline Fernandez, Nusrat Bruja iyo sidoo kale Satya Dev kuwaasoo filmkaasi door muhiima ku leh filmka ayaa sidoo kale waxa uu ku saabsan yahay filim arrimaha hindiya gaarku ah ee la xiriira waxyaabaha qadiimiga kuwaasoo hindiya ay ku faanaan sidoo kale filmkan ayaa waxa uu isku dhici doonaa filim kale ama qaybta ingiriiskan oo yahay Adam Bridge Abhishek Sharma ayaa filmkan directorka filmkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado October 25th kaasoo lagu aadin doono Diwaliga sidoo kale filmkaasi waxa isku dhici doona film kale ee xidiga Ajay Devgan iyo Sitahat Malhotra ee filmkooda Thank God kaas oo la wada xidigta Rakul Breed Akshay Kumar ayaa sanadkan waxaa loo soo fasaxay ilaa iyo 4 filin filmkan hadda usoo socda ee Ramsey 2 ayaa wuxuu yahay filmkiisa 5aad Bakshan Bandhan ayaa ugu horeeyay waxa uu sii xigay filmka kale ee Rakshan Bandhan sidoo kale waxa uu sii xigay film kale ee Simrat Prefresh waxaana uu sii xigay filmka kale ee OTT lagu soo fasaxay ee Kutputli markaan waa Ramsey 2 xidigan uu kusoo laaban doono kaasoo tiyaatar loo saari doono filmihiisa ayaa sanadka inta badan waxay noqdeen kuwa aan saameyn ku yeeshan gudaha box officekaba haatan filmkan ayaa laga rajo qabaa in guul uu gaaro filmkan waxa isku dhici doona Ajay Devgan la arki doono waxyaabaha filmkan Ramsey 2 uu soo kordhiyeyba guud ahaan daawad inta aynu kusoo xireynaa warbixintan aan ku eegayna xidiga Ajay Devgan oo warar been abuur ah laga qoray kaasoo xidiga uu ka falceliyey sidoo kalena uu ka carooday in xidigan uu leeyahay diyaarad gaar ah ee private jet loo yaqaano taas oo ku fadhiisa lacag gaaraysa 260 crore sidaasna waxaa qortay warbaahinta bollywood life kuwaasoo sidoo kale arrintaasi xidiga uu ka carooday haddaad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada waad ku mahadsantiin allaba sida muuqaaladeena aad u daawataan